garsoorka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahin Nafuuq ayaa saak kormeer ku tagay xafiisyada wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, taasoo ku gurgalayay sida ay ugu diyaar garoobeen xuska la soo noqoshada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo fooda inagu soo haysa. Garsoorka gobolka Togdheer ayaa badiba cagta dhigay wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, taasoo ugu gurgalayay sida ay ugu diyaar garoobeen xuska 18 May. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah sidayaasha wasaaradii uu marayay oo ku warbixiyay hannaanka ay ugu diyaar garoobeen. Annaga waa hay-adda duurista hawada iyo madaarada oon u diyaaraa inaan maanta halkan ku martigelino xuska 18 May ee gobolka Togdheer, taasoon u fulinayno amaawirta dowladda. Gudoomiyaha gobolku madaxna ugu yahay ayaana howlgalkii ku jiray iyo diyaar garowgii si fiican baan maanta doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan gobollada Soomaaliland uga muuqano oon diyaar garowgiina wadno har iyo habeen aan ugu jirro inaan diyaar garowno, taasoonu ugu talagalay in halkan laysugu yimaado oo marti geliso maanta 18 May. taasoo gudoomiyuhu hawsha howlgal weyn nagala qayb qaatay. Halkan waxaa nooga yimid bara saaxiibkii gobolka iyo guddi la socotaa guddida qabanqaabada 18 May. nasiib wanaag anagoo shiraynay xafiiska noogu yimaaday, waxaanu shiraynay 18 May waxqabashada wasaaradda, iyadoo wasaaradda laamigu hormaro waanu qorshihii ku jirno. Marka waana soo dhaweynaynaa. Presabka gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay qaabka ay ugu diyaar garoobeen xuska 18 May ee la soo noqoshada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intii goobtani aan taaganahay waa airportkii Burco, waa goobta loo asteeyey in lagu weyneeyo maalinta qarannimada Soomaaliland ee 18 May, maalintii laga dhawaaqay Burco 1991. Waa maalin weyn oo qaranka ku weyn, reer Togdheer iyo reer Burco runtii ku weyn. maalintaasaan haddii lahaa idmo diyaar garoogeedii maalmihii u dambeeyay ayaanu ku jirnaa. Kormeerkayga saaka wuxuu daaranaa sida loogu diyaar garoobayo qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda, ee wasaaradaha iyo maxay ahaateenay dowladda laamaheeda kala duwan. Goobtaan taaganahna waa madaarkii oo isaga loo asteeyay in lagu qabto. Waad aragtaan diyaar garoogiisa iyo sida loo xardhay calankii Soomaalida Soomaaliland loogu xardhay. Stagekiina waa kaa iminka la wado. Insha allahu tacaala waxaan faraynaa shacabweynaha reer Togdheer, reer Burco, in ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta reer Togdheer inay ku xardhaan oo u diyaar garoobaan maalinta weyn, maalinta u suurtagelisay inay ganacsadaan, inay xor ku noolaadaan, inay nabadgelyo ku noolaadaan, inay dowladnimo ku noolaadaan, inay muujiyaan oo xarun walba oo ganacsi iyo xarun walba oo dowladeed iyo xarun kasta oo maxay ahaateenaya meherad walba in la muujiyo calankeedii, calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee tawxiidku ku xardhan yahay. Nuux Maxamed Cabdi, telefishka badaxas. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.